dhalinyarada isxilqaantay ee garoonka aanu berigii hore booqanay dhistay ee baxadda weyn. Maalintaanu tagnay baanu lacagtan yar ballan qaadnay. Xisbi mucaarad aanu haynanji waa soo ururinayna baasha horta. Xukuumaddu kaalinteedii way gabtay. Dhalinyaradaasi waxay mudnaayeen dhiirigelin cashuurtii u dalka iyo barnaamijkii loogu talagalay ciyaaraha iyo sportiga qarankana xukuumadda ka mas-uula. Xukuumadda waxaan uga baaqaynaa inay siyaasadda xinka ku dhisan iska dayso. Dhalinyaradana waxay mudan yihiin iyo gobolka Togdheerba ay ku leeyihiin kaalinta ama miisaaniyadda hadda sportiga la siiyo si ay u dhammaystiraan garoonkaas. Waxaanu kaloo shacbiga Soomaaliland meel uu joogaba ugu baaqaynaa, maadaama xukuumaddu gabtay kaalintii ay lahayd, inay dhalinyarada gacan siiyaan, lala dhammaystiro garoonkaas. Baaqan waxaan u dirayaa inta awoodda ee gudaha joogta iyo inta awoodda ee dibadda joogtaba.